qaar ka mid ah ururada haweenka ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar waxaana kulankaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Karkar iyo kan degmada waxaana kulankaasi waha mid looga arrinsanay horumarinta haweenka qadra waa bar ciise oo qardho ku sugan ayaa warbixintaasi isla qardho ka soo dirtay shirkan ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay isbeddel lagu sameeyay qaar ka mid ah lamaha xaafadaha ay ku yaala magaalada Qardho waxaana ay warbixin laga dhageystay gudoomiyaha haweenka degmada Qardho Cabra Maxamed Shirtag kormeer ee yaamahanba ka waday gudaha magaalada Qardho ayna ku ogaanaysay xaaladaha nololeed ee dadka ku nool xaafadaha magaalada Qardho iyo qaar ka mid ah kaamanka ku yaala duleedka magaalada Qardho shirkan oo ay ka soo qayb galeen maamulka heer gobol iyo heer degmo lamaha maanka isduwayaasha wasaaradaha gobolka Karkar qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ugu horantii shirkan waxa ka hadlay gudoomiyaha haweenka degmada Qardho Cabra Maxamed Ismaaciil oo ka warbixisay ujeedka shirkan gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheere ayaa isaguna goobta ka hadlay oo u mahadceliyay ujeedada shirka waxa weeye maadaama aanu muddo dheer ay dhisnaayeen gudiyada xaafaduhu oo la aasaasay 2007 maamulka Cismaan Dheere baa lagu dhisay markii la dhisay waxaanu sameynaynaa guddi isku dhaaf ah oo ka kooban guddiga maxayda laamaha ama xaafadaha degmada Qardho guddigaasi waxay yihiin gudoomiyaal gudoomiye ku xigeen xadheyn xidhiidhiye intaasay ka kooban yihiin iyo maxay ahayd guddi walba laan walba waa qaarna waa lix qaarna waa 12 maan madaxda laamaha iyo qaybaha kala duwan dhammaantii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa shirkan ay noo soo agaasintay maamul Cabra oo ah gudoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho waa shir la oran karo waa shir muhiima waxaana ugu mahadcelinayaa maadaama laamuhu muddo soo shaqaynayeen waxaa laga yaabaa qofka haduu muddo soo shaqaynayo inuu caajiso in sufiyuhu ama ay dib u habeyn lagu sameeyey ciddii shirkan soo qaban qaabisay Saxra Siciid Jaqanaf isduwaha wasaaradda haweenka gobol Karkar iyo xildhibaan Yasiin Cabdi Guunde oo ah xildhibaanada golaha deegaanka ahna xildhibaanka arrimaha bulshada ayaa iyaguna goobta ka hadlay kulankan ujeedadiisu ay ahayd soo bandhigidda waxyaabihii lagu soo arkay laamaha iyo barka jafida xafiisyada iyo dib u habeynta xafiisyadii hore ee ku magacaabay sanitation-ka iyo horumarinta degmada waxaanu leenahay waa u baahanahay waana soo dhaweynayna waana ku faraxsanahay walow waana anigu tiidan la shaqayso boorka in kala jafaysa ilaa awal ilaa aakhir fiidiyowga aad ku soo bandhigtay ee ahaa arrin xaqiiqadeed u baahan in gaar lagu fiiriyo intaynaasna dad waa aanu islaamaynahay haddaan isku naxariisan waa hoos isku fiirina waxa waaye meeshada la dhaafmaayo dabcan de maamulka degmada iyo maamooyinku ballan bay leeyihiin ka hor dhici maayo waxayba cabasho ah oo maamooyin ka yimi oo degmada khuseeya markaasaan ka wada hadli doonaa wixii daliil ah iyo wixii talasho ah insha allah waa diyaar baa unahay insha allah ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyay gudoomiyaha gobol Karkar Cabdiqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaje bacda salaam waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shirkan ciddii loo soo qabaqaabisay waanu anoo horumariya gudoomiyaha degmada gudoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho Cabra iyo isduwaha wasaaradda haweenka gobol Karkar aad baan ugu mahadcelinayaa sababtoo shir muhiima buu ahaa wax badan baynu ka faa'iidayna sideedana haddii dadku isu yimaadaan wax badan baa la kala faa'iidaya haddaynu isdaliibaana xumaar ma jirto xaasha allah laakiin waa sixitaan haddii la wada hadlo aynu heshiinna weyn waan dareemi karaa in wax badan oo hoosdalooyaa jiri karaa waana jirayaa sidaaba qof walbana ilaahay baa milkoo arrinta hadda ay soo bandhigeen ururka haweenka uu soo bandhigay oo ku saabsan xaafadaheen waa ruu ilaahay baa milkoo dada kana ilaahay wax la gaari karaa maalintii roobku da'ayay maalintii ka horreysay anagu biyaanu qaybinayna degmooyinka gobolkeenu ka kooban yahay maalintii ka qaybinayna
waxaan islahay wax badan weeye laakiin hadda waxba ma anfacayn keliya raajis bay ahay daruur baa timid alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waa la kala jeesaday khadra waa bari ciise afrikaan kable tv magaalada qardho